kala guurka wasaaradaha madaxda ka tihiin qof waliba iyo hay-adaha madaxa ka tihiin aada si caadi ah u wadaan. Marka dadka joogaya ee wasaaradaha madaxda ka ah ee permanentka waa dadkan. Marka waxaan rabnaa wasaaradihii inay wixii safsa qaban jiray iyo shaqooyinkii socday inay sidoodii caadi ahayd u socdaan oo ina istaagin ama laga gaabin, shaqaalaha la kontaroolo, agaasimuhu xil isa saaro gaar ah xilligan kala guurka ah, hantida dowladda la ilaaliyo, wixii socday ee shaqo ahaan si fiican loo ilaaliyo ayaa la rabaa, si deganaansho ku jirto oo kalsooni ku jirto oo uusan qofku uusan dee cabsi qabin, balaayo cir ka soo degaysa ma jirto, wax problem ma jiro. Dabcan hadduu wasiirka uu dee isbedelo idinka wasiir la bedelay oo wasiir kale lagu soo bedelay idinma cusba, dalkan haddaan amnigiisa laga shaqeyn inaa waxba laga qaban karin, wax development inaan la samayn karin, safe delivery inaan la samayn karin, waxba lama qaban karo. Intaan sheegayna hadda state buildingku inoogu socday oo dhan oo constitutionku number one ka yahay, waxba lagama qaban karo. Planningka waa joogaan iyo qolooyinkii maaragtay macadkii iyo kulli oo dhan, xataa dadka ma tirakoobi karaan. Marka dowladdeennu waa inay focus ka saarto nimankaas in lala diriro oo dagaal lala galo. Marka qof walba iyo hay-ad kasta meeshay ka leedahay waxaa la rabaa inay dagaal kaga jirto oo ka gasho oo ay ugu muhiimsan tahay inuu alert yahay qofku oo ogyahay horta inuu dagaal lagu jiro oo dalkii uu dagaal ku jiro oo asaguna uu madaxdii dagaalka ku jirtay uu ka mid yahay. Waa inaan ognahay. Marka waa inaan dagaalkaas gallo. Xukuumadda cusub mid ka mid a dee mabaadideeda waaweyn waxa waaye Soomaaliya heshiis. Marka Soomaaliya heshiisa aad bay u macno badan tahay, waxayna ku salaysan tahay caqiido iyo rumayn la rumaysan yahay, madaxweynaha rumaysan yahay, iyadoo khibrad laga duulayo muddadii dheerada waddanka lasoo joogay, in aan waxba la qaban karin haddayna heshiis ahayn. Wax la qaban karo ma jirto, lama shaqayn karo, wax la qaban karo haddii la qabtana aad buu u yaraanayaa haddayna heshiis ahayn. Marka waynu iska lulanaynaa un marka lama dhaqaaqayo maanta oo dhan meeshu maan ku wareegeysanaynaa. Waxa marka heshiiska noqonaya maxaa waaye oo inta badan laga hadlayo Soomaalida oo Soomaalida siyaasiyiinta, dadka Soomaaliyeed waa loo soo degi doonaa oo heshiis bulsho uu waad garanaysaan ama constitutionka ha ku yimaado ama maamul la daadejinayo ha ku yimaado, labadaba uu ku yimaadaa heshiiskii bulsho. Dad meel fadhiya maaha, maamulka in la daadejiyo oo tuulooyinka iyo degmooyinka la geeyo oo ay dadku halkaas isku doortaan oo wax ku qaybsadaan oo isugu yimaadaan waa qayb ka mid a dib u heshiisiinta ayay aasaaska tahay. Constitutionka oo arrimihii siyaasadda iyo wax walba ku dhihi yihiin asagana waa heshiis bulsho. Marka dowlad goboleedyaa jira, dowlad goboleedaas iyo dowladda dhexe madaxdoodu waa inay heshiis yihiin. Hadday heshiis noqon waayaan, dastuur ma dhaqaaqa, doorasho cod iyo qof ah lama gaarayo, 4.5 lagama bixi karo, security-ga xabad lagama qaban karo. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.